السلام ورحمه الله وبركاته. اهلا وسهلا. هيئة maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Soodma ayaa maanta oo Jimcaha waxa ay dib ugu celisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool shacab ka bogsaday dhaawacyada cuslaa ee ka soo gaaray colaadii magaaladaasi ka dhacday kuwaas oo xaaladooda caafimaad muddo bilooyin lagu baxnaaninayay Muqdisho ka gadaal markii hay'adda ay hore dhaawacyadaasi Muqdisho u soo gaarsiisay diyaarad gaar ah oo wada shacabkan oo gaaraya 40 ruux ayaa hay'adda waxa ay ka dejisay garoonka diyaaradaha Laascaanood waxana garoonka diyaaradaha ugu hortagay madaxda maamulka qaatumo iyo odayaal dhaqan la taliye sare ee arrimaha binaaadnimada iyo xuquuqda aadanaha ee hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka mudane Deeq Yuusuf oo bukaanadan soo bogsaday ka soo qaaday Muqdisho ayaa ka warbixiyay tirada maanta Laascaanood la gaarsiiyay waxaan joognaa garoonka magaalada Laascaanood anagoo ka nimid magaalada Muqdisho sidaad arkaysaan waxaanu soo celinay tiro kamida dadkii dhaawacyada ahaa ku waxyeeloobay dagaaladii ayan darada ahaa ee deegaanada ka dhacay oo muddo bilowin ah aanu u daad gureynay ka hor magaalada Muqdisho halkaas oo daryeel caafimaad ay lagu siiyay fallaal xamd maanta kuwii soo bogsaday ayaanu dib u soo celinay ترى أهان وحن أوران كرا إلى أفرتن قف أو داوعة يو إلى سجد قف أو دتك عوية أيا نلا سعودي تنا وحقيب كت هاي دلالة هي هذا صدمة وجرتو إن أجر بتو مدة سوماليات ما لول بيجوان نوحن ربا إن هوستك حرقو إن أي سنة هن مركي كوبات هي أدني ما ركت أسو جر متو دتك قبل كندجن أيضا هوري شحنة راشينا iyo dawooyina ay hore u soo daabushay insha Allah waxaan rajaynaynaa ayama soo socda markab sida 500 oo tan oo raashina waxaan rajaynaynaa ilaa maanta ilaa barito inuu boosaska ku soo xirmi doono kadibna ma aragtay alaabtaasi loo soo daabuli doono magaalada Laascaanood madaxweyne ku xigeenka maamulka qaatumo maxamed abdu ismaaciil ayaa u mahadnaqay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed waxaan halkan uga rabaa inaan uga mahadceliyo hay'adda sodma dowladda federaalka ee Soomaaliya oo runtii intii dagaaladu socdeen iyo hadeerba wali wada shaqeyn wacan nala wada een hadana een dhaawacyadii dagaaladii xaq darada ahaa dhaawacyadii ba maanta la qayb kamid la keeray een insha Allah ayana waxa rajaynayna caafimaad qaar kamid dadkii dhaawacyada ahaa ee bogsaday ayaa u mahadnaqay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo gudoomiyaha hay'addaasi Maxamuud Macallin والسلام يا مدى الصوماليات النجوى تكيد لنيردها هي كسر لو عمي قبل كسر لو قاضي لو عيد حمر لو قاضي وحلوم هذا علينا هاي دي ما رنت نقاضي نعاو سيدنا النجيس حمر وهل كان كسر لامن وهم هذا علينا عن كل أم هذا علينا بشدي غير إس سي شعب كيجي تات كيجي أودن كيجي حرام نمت الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته damaan umada Soomaaliyeed aad baan salaamayaa gaar ahaan waxaan salaamayaa hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed anoo ah magacaygu yahay Diiriye Faarax Diiriye maadaama ay markii horena naqaatay haddana iyadoo anagoo nabada ugu soo celisay waxaan ka codsanayaa kale inay dhaawacyada hadda yaala xamar inay saas oo kale anaga sideeda ay noogu keentay ay dib noogu soo celiso hay'adda soodma waxaa xusid mudan in shacabka Laascaanood ay u sameysay gurmad ballaaran iyadoo gaarsiisay deeqo mucaawino ah oo isugu jiray raashin qaybihiisa kala duwan dawooyin iyadoo sidoo kale Laascaanood ka soo daabushay boqolaal rayid ah oo culadaasi ku waxyeeloobay maxamed soofaysane shabeelle tv magaalada Muqdisho